wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii waddanka Soomaaliya soo maray marna soo noqday wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda Soomaaliya wasiirka wasaaradda hantida qaranka iyo qalabeynta safiirka Soomaaliya Turkiga u fadhin jiray xildhibaan hadda ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya wuxuuna tilmaamay haddii uu ku guuleysto xilka gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya in wax badan uu ka qaban doono arrimaha baarlamaanka Soomaaliya sida uu tilmaamay maanta shirkan saxaafadeed wuxuu ku saabsan yahay inaan shaaciyo go'aankayga ah inaan u tartamo qabashada xilka gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyadoo bulshada Soomaaliyeed ay naga sugayso siyaasad hogaamineed oo abuuri karta jawi saaxiibtinimo iyo wadajir baarlamaanka dhexdiisa iyadoo bulshada Soomaaliyeed ay il gaar ah ku fiirinayso baarlamaanka gaar ahaan golaha shacabka inuu yahay midka sida dhabta u matala danahooda dhammaan golaha shacabka xildhibaanada saaxiibadeyda iyo guud ahaan intii taladan hore ii siisay runtii anoo ka tagay inta talada hore ii siisay taladan waxay igula taliyay dad badan oo saaxiibo ah inay munaasab tahay inaan isu sharxo waxaan ka codsanayaa codkooda inay siiyaan waxaan dareemayaa haddii kalsoonidoodii ay siiyaan aan ku guuleysto qabashada xilka gudoomiyaha golaha shacabka inay noqon doonto insha Allahu tacaala muddada aniga aan joogo mid muuqan doonta wax qabadkayga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi waa bari telefishinka Somali News Muqdisho.